وركاسة مفالكة هيانا يامانتا داقاح ديگي واركي لباد عسبتالك مقالة دا سلحلي وحانا مناسبة دا داقاح ديگي عسبتالك هاسيكا سوقيب غلايي اقاسمها قودة عسبتالك سلحلي مسؤولين كسعوتة وسارة دا عافيمات كاو غهرين وحان مناسبة دا سيكا هدلي قدوميها وركاسة مفالكة هيانا ناصر دولي ويساقو فافاين ديرا دا كبيحي داقاح ديگي واركي لباد عسبتالك مقالة دا سلحلي وشددا ينوش وقنا نسوقني من وحو إيه وحنا نرجع حديقة نوار كل بعد إن شاء الله وايد رجع حديقة أورك هيان ما هكوا هري وحنا نجوا هري وار كان مكان هور تاجن هاي يكشة هالكاي مكان تاكا مغطى كانوا رجع حديقة دونا وحنا نقوم دونا إن شاء الله ميت كان كوين وإلى لبعتنا صاروا إن شاء الله حرين دونا وحكوا في دونا إن شاء الله لبوا وارو خلا وحفيسي كشيران بإذن الله een waxaan doonayaa halkan inaan ayagana uga mahadnaqo runtii een hablaha garoodiyo nooga horeeyay oo dhaqtarkani ma kaysaguna dhinaceena dhisay waxaan sa doonayaa inaan urkayga hayaan ka raali galiyo muran yar oo halkan ka runtii arin muran yar dhalisay oo ahayd maxaa la yiraahdaa waadkarina hortaaganahay oo muddo ka hor ayaa mihi ciidda kadib inta la furay aanu wada joognay balse haddana dib xariga looga jaray waxaan leenahay waxa weeyaan maanta waxaanu kala dhixanaynaa ma jiro dhamaan waxa weeye wixii horumar khayr baa lagu tartamaa waxa weeye waanu isla kaashanaa wixii khayr ah cidii inta khalad u faantayna waxaan ay si khaldan wax u aragtay ama waday qaladka maxaa la dhahaa ka dhacayna waxaan leenahay sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay boqoraab yuusuf iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo xubno ku hadlay dadka deegaanka degmada salaxli oo dhamaantoodba u mahadceliyay ururka samafalka hayaan barakeeyo maalkiina iyo maskaxdiina iyo muruqiina baa allah idii barakeeyaan leh ubadkana allah idii toosiyo meel adag baa joogtaan oo aad ka timaadana ubadkana allah idii toosiyo tii nin haysana waxaan leeyahay kamaydhayaan la odhanina allah ku barakeeyaa adiga raalina kama dhihin ururka hayaan waa soo dhaweyninaa waa u ducaynaynaa wax badan bay u soo kordhiyeen beesha iyo deegaankaba waxaan leenahay halkaa ka sii wada intaas ayaan ku soo gabagabeynaa ayaan fadal ilaahay ha idin barakeeyo kuwii hore dhisayna waan u ducaynaynaa kuwan dambe loogu darayna waan u ducaynaynaa dhammaantiin baa allah idin barakeeyo waxa idinka soconaysa sadaqatu jaariya waa arkaysan imika inaan dad siday qaar foolanaya aan keenay imikadan lafteeda xalay qaar baanu keennay imikadan lafteeda intii imika aan meesha ku jira waa layla soo hadlay waxaa la leeyahay gabadh kalaa foolanaysa waxaa u shaqaynaysaa inaan u dhisano dadkiinii falfalhaya fadal baan laleeyahay taas waxba waa horumarka iyagaana ka dhigay maanta inuu cusbitaalka weynaado oo maanta waxaan ka hadlayay tobiga loo taagan yahay ee qura waana hayaan waxaan jecelahay in horumarkana laysu kaashado oo aan lays carqaladayn dhibaatana aan laysu soo jeedin waayo wax walba waa la arkayaa waan la soconnay markasta anigu waan kala socday iyo dhaqdhaqaaqooda macaamilkii kanada joogeen ee isu tageen iyo hay-addii kale ee kaashadeen iyaduna qayb kala qaadatay waxaan kala salaamayaa ururka hayaan waan aada ugu faraxsanahay inay maanta ka hirgeliyaan degmada salaxli waarkan aynu og taagannahay iyagoo haddana ugu talagalay in ay ku kordhiyaan waar labaad aad baan idiin soo dhaweynaynaa aad baan wasaarad ahaan idin ku mahadnaqaynaa waana loo baahan yahay cid walba oo adeeg caafimaad ku soo kordhinaysa bulshadooda